dadku waa isku talshaan maalma dhaweydnimo wasiiraha xamar ka carooday meel tagay waa haweenka galmudug oo kulan la yeeshay odayaasha dhaqanka oo ay kaga codsanayeen inay kala shaqeeyaan nabadaynta ahlus sunna iyo dowladda galmudug inaan dad meel intay soo fadhiisteen iska hadlay noqdo ma rabno aan noqono marka waxaan u baahanahay inagoo wada jirna haweenka oo isugu jiray kuwa xilal hore u soo qabtay iyo kuwa hadda hayo ayaa odayaasha dhaqanka u sheegay in aan la aqbali karin in dhiig uu ku daato gudaha galmudug gaar ahaan degmada guraceel oo ay dhowaan la wareegeen urur-diimeedka ahlu sunna taasi beddelkeedana loo baahan yahay in lagu xaliyo is-afgarad inaad fikirkiina nagu biirisaan oo aan isla shaqayno oo aad noo sheegtaan meeshaynu ka bilaabayna ee meeshaan wax ka qaadayno shalay baa ana idiin sii sheegay guuldarro ma jeclin baan idin dhahay inaan dad meel intay soo fadhiisteen iska hadlay noqdo ma rabno aan noqono marka waxaan u baahannahay inagoo wada jirna wax allaale wixii aan isla qaban karno isku duubni u qaban karo annagoo aanan rabin oo maanta aanan dayninin dadkayaga la barakacsho koo guriceel jooga waa dadkayaga agoon ha laga dhigo ha la baabiiyo annagoon marna dhahaynin oo aan ognahay inay tahay waxa isdilaya laba shilin sida etoobiya ay tiri waa laba shil waa dad isleh ma rabno baaba'aas dadku waa isku talshaan maalma dhaweydnimo wasiiraha xamar ka carooday meela tegey waxay qabeenba odayaashooda saas u qabsaday gabdhaha la xariira odayaa dhallinyaradeena intaa isugu yeerataan wax u dirsada madaxda xukuma wax xukuma idinkaa la'anna meel aan la'annahay ma naqaan odayaasheenna amaraa ku dhacay waxa waaye maanta laga bilaabo odayaasha maxay aheetay degan magaaladan magaalo madaxda xisaab gaarahan kula xisaabtamayna raaga xasan cumar warbaahinta city waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna youtube adigoo bartilmaameedsanaya city somali tv and radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya